deegan xeebadka dhinada oo dhaca waqooyi bari gobolka midug ayaa laga dhagax dhigay saliga ay yeelato deegaankaasi iyo sidoo kale guriga degmada waxaana dhagax dhigan sameeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug iyo sidoo kale xubno ka socda jaaliyadda u dhalatay deegaankaasi guddoomiyaha deegaanka dhinada cabdiraxmaan shariif ayaa ugu horan ka hadlay dhagax dhigan bismillaahi raxmaan raxiim ilaahay baa horta maxadis kale nagu kulmiyay meesha oo meesha inaan isugu nimaano ilaahay nagu isugu kaa kulmiyaa maxadis kale midda labaad intaan ka soo qayb gashay oo suldaanku madaxda u yahay oo maanta ka soo qayb gashay degmada in maaragtay gurigii degmada loo sameeyo guriga martida la sameeyo salga loo sameeyo oo maanta aan dhagax dhignay oo suldaanku loogu waqti loogu yahay oo guddoomiyaha jaaliyadda madax noogu yahay sidoo kale wasiiradda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug naciime catoosh iyo xildhibaan cawke xaaji cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa iyaguna si wadajira ugu hadlay dhagax dhigan maanta waxaanu u nimid saan u dhannahay suldaankeenni la hogaaminayay maxamed muuse guddoomiyihii jaaliyadda xasan sahar wasiirkeenni maxamuud gaas xildhibaan cowke waa badannahay waxaanu u nimid ujeedayada inaan dhagax dhigno guriga degmada iyo police stationka maanta waa ku faraxsanahay dhallinyaradeenna isxil qaatay oo geedaha abuurtay oo geed abuurka samaysay marka qof walba waxaan ku waaninlahaa inay geedo abuurataan meeshaan bacad celin xoog leh u baahan tahay ilaahay ha noo fududeeyo halkan waxaa la dhagax dhigay oo suldaanku lagu hogaaminayay wasiiraddii nala socoto guddoomiyihii jaaliyadda uu nala socdo oo muxuu ahaadeen guddoomiyihii degmada iyo galmudug qaarkood iyo wasiiradiiba suldaankeenii dhammaan xasuuma halkan degmadan oo kaabaasan waddankan waddanku meeshaan haddii wax loo qaban lahaa maamulaha waxu qaban lahaa waxay loo qaban waayeen dowladdii federaalka dowladda ku dhegan maamulka meesha waxa ka qaban lahaa wuxuu ka shaqayn waayeen dowladda federaalka waxaan rabnaa marka inaan sheegno dadka iskaleho deegaanka qurasho wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo qoryaankii suldaankiini iyo culimmadiini iyo jaaliyadii iyo degmadii oo dhan maanta rag iyo dumar degmadan siday tahay in laga bedelo waxaan rajaynaa inaan ku guulaysano waxaandhagax dhignay dhulkii degmada gurigii degmada iyo station boliski deegaan xeebeedka dhinooda ee waqooyi bari gobolka midug ayaa la daala dhacaya dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ahee siraaji yuusuf t v ga galmudug kaalkacyo